waxaanta si balaadhan loogu soo dhaweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer barasaabka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo magacaabay gobolka Tugdheer lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Aadan qabo waxana laga gohortagay degmada Qoyta gobolka Tugdheer iyadana isugu soo baxeen soo dhaweyntani dadweynaha qaybiisa kala duwan ay isugu jiray maamulka gobolka Tugdheer kuwa degmada Burco saraakiisha ciidanka gobolka Tugdheer maraya wakaaladda biyaha Burco wax garad haween iyo bulshada qaybaha kala duwan sidoo kale waxa soo dhaweyntani si weyn uga qayb qaadanayay gaadiid aad u tiro badan ay wateen dadkani soo dhaweeyay ee barasaabka cusub kadib markii halkaasii soo gaaray barasaabka cusub ee gobolka Tugdheer Maxamed Ibraahim Aadan qabo ayaa waxa mid mid uga can qaaday dadyowgii kala duwanaa halkaasii ku soo dhaweynayay waxaan intaas ka bacdi halkaasii aad la ka soo jeediyay barasaabka xigeenka gobolka Tugdheer Maxamed Diiri Xayid maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo sidoo kale xubno kala duwan waxaan si dhiiran ugu soo dhaweeyeen gobolka Tugdheer barasaabka cusub halkan waxa kuugu diyaara dadweynaha Burco oo kula ku soo dhawaa gobolka Tugdheer waxay dadweynaha Burco ku leeyeen waxaanu kula qaybsanaynaa hawsha culus ee ay madaxweynuhu ku yimiday inaanu kula qaybsanaa baanu diyaar u nahay leeyeen waxa dadweynaha Burco ku leeyeen waanu kula shaqaynaynaa waxa dadweynaha Burco ku leeyeen hawlka soo ku timaada dacalkaaga nageegaysa waxa dadweynaha Burco ku leeyeen sidaanu maanta hawsha aanu kugu soo bannaan baxnay si toban jibaarkeeda ayaanu hawshaawaxay dadweynaha Burco ku leeyihiin hadday yihiin cuqaasha hadday yihiin dhallinyarada hadday yihiin haweenka hadday yihiin saraakiisha kala duwan hadday yihiin golaha deegaanka iyo maayirkooda dhammaan ayagoo isku duuban ayay waxay diyaar u yihiin wada shaqayntaada gudoomiye ku soo dhawow halkana waa gurigaagii anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Burco xaajigii magaalada Burco ugu sarreeyay ah waxaan fulinayaa ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad waanu ku soo dhaweynaynaa waxaa maanta farxadnaa barasaabka cusub ee experience-ka la taliyaha madaxweynaha ahaa waayo aragga ayadoo ay gobolka Tugdheer ku nasiib leeyahay warkab cadaan la keeno waxaanu leenahay ma waayin halkiisii gudoomiye soo dhawow mar labaad soo dhawow mar saddexaad soo dhawow waanu kula shaqaynaynaa gobolka hawdna waa gobolka Tugdheer xagnimada la wadaaga gabagabadu waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Tugdheer Maxamed Ibraahim Aadan qabo waxaana bulshadii soo dhaweysay uga mahadnaqay sidana diiran ay ugu soo dhaweeyeen gobolka Tugdheer waxaana uu yiri waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si diiran ah oo aan filayn runtii waxaan la yeelay gobolka Tugdheer calaamadihii lagu yaqaanay ee gobolnimada lahaa ee garashada lahaa ee soo dhaweynta lahaa ee suuriyada lahaa ayaan arkayaa marka la soo dhaweynteeda maanta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hadda tii gobolka Tugdheer iyo magaalada Burcada meel aan ka shaqeeyo ama aan runtii waa meeshii aan ugu farxadda badnaa intaas ka bacdi waxa loo soo gulbiyay gudaha magaalada Burco iyadoo lagu soo wareejiyay jidadka waaweyn ee magaalada Burco waa Khalid Ahmed Maxamed Khalid Bakhele fogaanta ragga xorta Star TV Burco